waxay muuqdaa inay dadkan xabar jeclo iyo dulbahaate dulmad weyn ku soo qaadeen dulmadkii ku soo qaadeen waxa kamida dulkan ayagu waba la haba dulbahaantaas kale maadaama iyagu imi waxay sameeyeen ciidan beeleed bay sameysteen maadaama iyagu waxay hadda taagan yihiin hadda waqti xaadirka waxay tagay anagu Soomaaliland ma binahay Soomaaliland oo tala sheegay horta maba jirtaba maamul waaye horta maamul goboleed waaye anigu saa hadda aaminsanahay inuu maamul goboleed yahay aan aaminsanahay ma waxaan u aaminsanahay mataqaanaa inay dad dulmad ku qaadayaan inay ciidan diyaarsan ismeel iska daaya ismadii boqor buumuulna laado habar jeclo ugu weyn wuxuu keenay heer uu keeno inuu ciidanka iyo isku geliyo dadkii shacabka haddana sacaloo ninka ugu dambeeya imika xaaladda dagaal ku bilaabayo waa ninkan buur mudanoonayo uu imiday waa la soo dhaweeyey waa la buunbuuniyey waxaa la buunbuuniyey Soomaaliland ma buusa maamulka Soomaaliland la sheegayo waa buunbuuniyey markay buunbuuniyeen ila waa nin dhaqamada ka mid a maaha isnimada waa la soo dhaweeyey wuxuu yidhi dagaal buu ku biyaamiyey markiiba jiidaha inuu tago idhaahdo inuu waxaan kicinayaa xaaladda inuu kicin idhaahdo xaalad dagaalka la kaco hub inuu keeno xasaanad ciidan oo hudun keeno sababta waxa keenaysa iyagii ay joogeen waddanka inay xaalad ka abuuraan imika waxay wadaan weliba xisbi urur la idhaahdo kaaxyo waddan in la idhaahdo meesa waxaa keenayaa inay ku kiciyaan doorashada ku galaan doorasho inay ku galaan doorashada ku gala kambeynka inay ku galaan bay rabaan waxa sababta keenaya ninka buur mudan waa kanaad markuu yimiday xasaanad ciidana uu keenay hub oo kuwa kuu keenay dagaalka isagaa sababa ciidankan waa allah sacanood ciidan baa jira military baa jira boolis baa jira mas-uuliyiin baa jirta ilan ciidan xasaanadoo dhammaystiran hub dhammaystiran baa taala weliba halka dagaal hadda lama qalin dagaal xooga in la qaado dhawaan insha allah haduu la helaado hadda dagaal kowna ma taagno hadda kood ma arkaysa suldaankii hadda ka hadlayay wuxuu taagan yahayba dagaalka galay inuu raado yar uu jiraa sagaalka iyagaa bilaabay dagaalka hadda xaaqa iyagaa bilaabay sababta iyagu bilaabay mataqaanaa waxay rabaan laascaanood waxay yidhahdeen hadda buur madow shalay hadalka ku hadlayaan maqlaayay inaan saajin la dhahdo isna hadalka ku hadlay wuxuu yidhi annagu laascaanood buu yidhi Soomaaliland ka tirsan tahay horta waxa la dhahay Soomaaliland horta maamul waaye maamul marka laga yimaadana hata laascaanood moo iman karto hargeysana moo imanto maamulkaana moo osmanayso inaan caasimada soomaaliya hoos timaado male laascaanood hargeysihii soomaaliland maamulkeeda ma hoostan karto dagaalka hadday idhahdaan kiciyaan iyo hadday kicin waayaanna laascaanood ku daali maa iyaga ku xiiqaaya inay yidhaahdaan buu hoodle iyo qoraligu dhexdooda inay hub ku qaataan mafogigba kumadooda yaa ku daalaayo